fasalka 12aad muraajacadeena waxay ka koobnaan doontaa haduu ilaa yiraahdo imtixaankii la galay sanad dugsiyeedkii hore 2017 imtixaanka wuxuu ka koobnaa laba qaybood qaybta hore waxay ahayd doorashada jawaabooyinka saxda ah qaybta dambana waxay ahaayeen su'aalaha sida tooska ah looga shaqeeyo hadaynu ku horumarno 20 su'aalood ee goobageliska ahaa su'aasha ugu horeysay waxay ahayd the junction between dendrite of two adjacent neurons is oo macnaheedu uu yahay spaceka ama kala goyska u dhaxeeya laba dareen qabte neurons deris ah ama nervial deris ah hadaba spacekaasi ama junctionka u dhaxeeya wuxuu noqon doonaa jawaabaha hoos ku qoran ee kala ah a myelin b synapse c neurolema d synovial hadaba jawaabta saxda ah ee su'aashani ay yeelan karto wuxuu noqon doonaa jawaabta synapse wuxuu noqon doonaa xarafka b ama synapse ayuu noqon doonaa su'aasha xigta waxay noqon doontaa which of the following hormones control basal metabolic activity waxaad sheegtaa hormoonadan hoos ku qoran keebaa maamula howlaha burburinta asaasiga ee jirka hadaba jawaabaha hoos ku qoran waxay noqon doonaan xarfaha kala ah prolactin b adrenaline c oxytocin iyo d thyroxine hadaba su'aashani jawaabta ay yeelan doonto wuxuu noqon doonaa xarafka thyroxine ama hormoonka thyroxine hadaba su'aasha saddexaad waxaana la weydiiyey su'aasha the diagram below shows a cell with 4 of its parts numbered which numbered part is a ribosome hadaba su'aashu hadii aynu macnano wuxuu noqonayaa jaantuska hoose wuxuu ku tusinayaa cell ee leh qaybihiisii la lambareeyay hadaba waxaad sheegtaa qaybta ribosomka number ahaan ku aadan nambaraha meesha ku qoran hadaba ribosomku wuxuu noqonayaa ma number 1 mise waa number 2 mise waa number 3 mise waa number 4 xarafka ku tusinaya ereyga ribosome hadaba jawaabta saxda ah ee su'aashan ay yeelan doonto wuxuu noqon doonaa xarafka 1 ama xarafka a su'aasha xigta ama su'aasha afraad which term describes the maintenance of a steady internal state in the body eragay baa qeexaya ama sheegaya waxa la yiraahdo dheelitirnaanshaha ama xasiloonida jirka gudihiisa ah ereyga qarxa ay sheegayo waa ereyge aye jawaabaha hoos ku qoran gametogenesis b mitosis hemostasis respiration hadaba jawaabta saxda midkee noqon doona ma gametogenesis mise mitosis mise hemostasis mise respiration jawaabta saxda ah wuxuu noqon doonaa xarafka c oo ah hemostasis su'aasha shanaad waxay noqon doontaa the inheritance of a trait in human is best described as being determined by dhaxalida astaan bini'aadamka markii la joogo waxaa si sax ah u qeexi doono ama go'aamin doono haye a single allele b one or more pairs of allele c one pair of chromosome d the sex chromosomes of the offspring hadaba waxaad sheegtaa jawaabta saxda midkee noqon doono ma single allele mise one or more pairs of allele one pair of chromosome mise the sex chromosomes ayaa noqon doono hadaba jawaabta saxda ah ee su'aashan ay yeelan doonto waa xarafka one or more pairs of allele su'aasha lixaad waxay noqon doontaa haduu ilaa yiraahdo intii lagu guda jiro sameysanka miraha hadaba darbiga ovariga wuxuu isku bedeli doonaa a plumule
C. Petals. D. B. Petals. C. Pistil. D. Pericarp. haddaba jawaabta saxda ah waa kee ma bulumule mise petals mise pistil mise pericarp. haddaba jawaabta saxda ah ee lambarka lixaad uu yeelan doono wuxuu noqon doonaa xarafka D ama pericarp. waayahay su-aasha toddobaad waxay noqon doontaa a signal that the bladder is full is sent to the central nervous system by signal ama calaamad ayaa waxaa loo diraa kaadihaysta in ay buuxdo waxaana loo diraa to the central nervous system habdhiska dareenwadka dhexe. haddaba fariintaasi waxaa dira xarfahan soo socda midkood ee feedback loops, sensory neurons, nephron tubules ama receptor proteins. haddaba jawaabta saxda ah ee su-aashan ay yeelan karto ma feedback loops miya mise waa nephron tubule mise waa receptor proteins. jawaabta saxda ah waxay noqon doontaa xarafka sensory neurons. su-aasha xigta ama su-aasha sideedaad which one ama which of the following trophic level of a food chain is correct. waxaa lagu weydiiyey waa midee levelka ama heerka quudasho ee silsilada cuntada ay leedahay midka saxda ah waa kee. haddaba su-aasha kori jawaabteeda waxay noqon doontaa xarafka B. waayahay su-aasha sagaalaad waxay noqon doontaa the Gravian follicle bursts open to release a major ovum. This condition is called. wuxuu leeyahay Gravian follicleska ama ugxamaha way furmaan wayna dilaacaan kadibna waxay soo daayaan ugxankan gaartay. haddaba conditionka noocan oo kale waxaa loo yaqaanaa A. menstruation, B. fertilization, C. implantation, D. ovulation. haddaba jawaabta saxda ah miday noqon kartaa ereyada afarta ah ee meesha ku qoran waayahay ma menstruation mise waa fertilization mise waa implantation. su-aasha tobnaad waxyaabahan soo socdo waxay ka mid yihiin qaybaha DNA-da ay ka kooban tahay markii laga reebo 5 carbon molecule, ATP molecule, phosphate molecule, nitrogenous base molecule. waxaa laga rabaa qaybaha DNA-da ay ka kooban tahay midka aanan ahayn ma A ba mise waa B mise waa C mise waa D. haddaba jawaabta saxda ah su-aashan ay yeelan karto waa xarafka ATP molecule ama B. su-aasha 11aad the labeled organs in the diagram are part of which human body system. wuxuu leeyahay xubnahan la calaamadeeyay ee jaantuska hoos ku qoran ee bini'aadamku uu leeyahay yaa waxaa laga rabaa which human body system. xubnaha la calaamadeeyay systemka bini'aadamka midkee bay ka yihiin. markaad fiiriso sawirka geeska ku qoran xubnaha calaamadeysan waxay kala yihiin maskaxdii pituitary gland, thyroid gland oo beeska hoose dhuunta ku yaala, pancreas oo kamid ah digestive organska, sidoo kale adrenal gland iyo testis. haddaba qanjiryadan lagu calaamadeeyay systemkee ayay sameeyaan ma systemka respiratory ma systemka digestive mise circulatory mise endocrine. haddaba jawaabta saxda ah waxay noqon doontaa xarafka endocrine. su-aasha 12aad which of the following is a female gamete. waxyaabahan soo socda midkee baa ah xawada dhadigu ay leeyihiin ma ovum mise ovule mise ovary mise oviduct. haddaba jawaabta saxda ah waxay noqon doontaa xarafka ovum. su-aasha 13aad the diagram shows 4 stages in the development of a human after fertilization. between stages A and D which process must occur. wuxuu leeyahay jaantuska hoos ku qoran wuxuu ku tusinayaa afarta marxaladood ay maraan ama afarta stage ay maraan bini'aadamku marka ay sameysmayaan kadib markii ukunta la bacrimiyo. haddaba stagekaas wuxuu u dhaxeeyaa A iyo D. haddaba processka ku dhex dhici kara labadooda ama intaan dhexdooda ku dhici karo muxuu noqon karaa ma mutation miya mise waa sexual reproduction mise waa cell division mise waa extension. haddaba intaan jawaabta saxda ah wuxuu noqon doonaa xarafka C ama cell division. su-aasha 14aad
motor nerves transfer impulse from waxaa lahay nerveyaasha motorku waxay fariinta kasoo qaadaan glands to muscle gland ayay kasoo qaadaan oo qanjira muscle ayay geeyaan mise muscle ayay kasoo qaadaan oo maskaxda ayay geeyaan mise qanjir ayay kasoo qaadaan oo xangulaha geeyaan mise maskaxda kasoo qaadaan murqaha ama qanjiradaha ayay geeyaan hadda jawaabta saxda ah waxay noqon doontaa xarafka D oo macnihiisu yahay brain to muscle or gland. The common form of asexual reproduction in bacteria is wuxuu leeyahay nooca ugu caansan ee taran jinsilaabaha ee bacteriada lagu arko waa binary fission mise waa sporulation mise waa budding mise waa multiple fission. haddaba jawaabta saxda ah waxay noqon doontaa xarafka A oo ah binary fission. su-aasha 17 wuxuu leeyahay jaantuska hoos ku qoran wuxuu ku muujinayaa qaab dhismeedka dareen wade. haddaba xarafka A waxaa laga rabaa qaab dhismeedka lagu calaamadeeyay ama lagu asaan gareeyay. haddaba wuxuu noqon doonaa xarafka A cell body mise axon mise wuxuu noqon doonaa dendron mise wuxuu noqon doonaa cytosol. jawaabta saxda ah waxay noqon doontaa xarafka B oo ah axon. 18 Which type of genes do not segregate during meiosis? waxaa laga rabaa noocyadee hidde-side aanan kala bixin xilliga meiosis-ka ama qaybsanka unugga. haddaba jawaabtu ma linkage genes ah mise waa dominant gene mise waa recessive gene mise waa mutant gene. jawaabta saxda ah waxay noqon doontaa xarafka A oo ah linkage genes do not segregate. su-aasha 19 jaantuska hoos ku qoran wuxuu ku tusinayaa gacan bini'aadamku uu leeyahay. haddaba maxaa ku dhici kara muruqa xa iyo muruqa ya markii gacanta la fidiyo ama la toosiyo. jawaabtu waxay noqon doontaa waa x ama xa uu isku soo ururaa wayna way kala baxdaa mise ba oo ah x uu isku soo ururaa yana way kala baxdaa mise c oo ah x uu kala baxaa yana way isku soo ururtaa mise d oo ah x uu kala baxaa yana way kala baxdaa. jawaabta saxda ah haddaba waxay noqon doontaa xarafka c oo ah x-na wuu kala bixi wayna uu isku soo ururay. su-aasha 20 wuxuu leeyahay barashada xiriirka ka dhaxeeya noolaha iyo midba midka kale iyo weliba noolaha environment-giisa xiriirka ka dhaxeeya waxaa loo yaqaanaa A habitat B biosphere C genetics D ecology. haddaba jawaabta saxda ah waa midee? jawaabta saxda ah wuxuu noqon doonaa xarafka D oo ah ecology. intaa waxaa inoogu dhamaaday qaybtii hore ee ahaa su-aalihii multiple choice-ka ama jawaabaha saxda la dooranayo. ayahay waxaan gelaynaa qaybtani labaad ee su-aalihii caadiga ah laga shaqeynayay. su-aasha ugu horeyso waxay noqonaysaa qeex erayada soo socdo. waxaad qeexdaa erayga genetic fertilization. haddaba jawaabta erayga koowaad ee ahaa waxaad qeexdaa genetics jawaabtiisu waxay noqon doontaa barashada dhaxlidda astaamaha ee laga dhaxlo waalidka misena loo gudbiyo ilmaha iyo sidoo kale in la barto kala gedisnaanshaha naftirkeeda. su-aasha koowaad isla jawaabteeda labaad ee xarafka fertilization ahaa wuxuu noqon doonaa waa isku darka ama isku qarxin ama midowga ay midoobaan xawooyinka dhadiga iyo xawooyinka labka ah si loo sameeyo waxaa loo yaqaano ukun bacrimisan ama zygote. su-aasha labaad waxay noqon doontaa magacaab afarta qeybood ee maskaxdu leedahay. haddaba jawaabtu waxay noqon doontaa cerebrum thalamus hypothalamus iyo pituitary gland. su-aasha xigta
su-aasha xigta ee saddexaad waxay noqon doontaa waxaad isbarbar dhigtaa mitosis iyo meiosis ama labada noocood ee qaybsan unugeedka isbarbar dhig. jawaabtu waxay noqon doontaa mitosisku waa nooc ka mid ah qaybsan unugeed qaybsankaasoo seelku u kala baxo laba dhowtar seel mid walbana uu leeyahay tiro isku mid ah oo koromosooma sida waalidka oo kale. inta fara badan mitosisku wuxuu maraa keliya hal qayb unugeed oo qaybsan ayuu maraa. meiosis-kuna wuxuu shaqo ku leeyahay laba qaybsan oo qaybsamayo unuga waalidka kadibna ay ka dhalanayso inay kasoo baxaan afar unug oo mid walbana uu leeyahay kala bar koromosomisyada inta ay lahaayeen. su-aasha afaraad waxay noqon doontaa jaantuska hoose wuxuu kuu muujinayaa qayb ka mid a isha bini'aadinka. haddaba qaybaha la calaamadeeyey some parties have been labeled, qaar ka mid a ayaa la label gareeyey oo loo yeelay xuruuf a b c d ah. qaarkood waa la magacaabay qaarna laga magacaabin. haddaba waxaa laga rabaa xarfaha meesha ku qoran kuwa aan la magacaabin erey ahaan falaarta meesha kasoo baxaysa fiiri muuqaalka kadibna waxaa laga rabaa jaantuskaasi xarafka a jawaabtiisu muxuu noqon karaa b muxuu noqon karaa. haddaba ilaa iyo f laga gaaro jawaabtu waxay noqon doontaa hadduu ilaa yiraahdo a waa iris, b waa pupil, c waa lens, d waa cornea, e waa optic nerve, f na waa retina. haddaba su-aashaani jawaabteeda sidaan ayay noqon doontaa. su-aasha xigta waxay noqon doontaa hadduu ilaa yidhaahdo xarafkeeda b. su-aasha ayada laba qaybood iskugu jirtay a iyo b ayay iskugu jirtay. qaybta b ya laga rabaa magacaaw ciladaha ugu caansan ee isha bini'aadinka ku yimaada. haddaba jawaabtu waxay noqon doontaa saddex ka mid ayaa laga rabaa. waxay noqon doontaa waxa loo yaqaano short sightedness ama myopia, long sightedness oo hypermetropia ama astigmatism, squintedness, all the sight oo presbyopia loo yaqaano ama color blindness ama cataract. waxaa laga rabaa keliya sidoo jawaabta ama su-aasha ku xusan 3 common eye defect. intaan ayaad example ahaan usoo qaadatay. waxaa laga rabaa intaan saddex ka mid a inaad xulatid kadibna aad jawaabta ka dhigtid. su-aasha xigta su-aasha shanaad sheeg ama ina sii ama inoo sheeg macnaha ay leeyihiin waxyaabaan soo socda. allele, oviparous. jawaabahoodu waxay noqon doonaan allele waa genes u dhaca in pairs u dhaca chromosomeskana dul saaran. oviparous waxaa laga wadaa waa xayawaano marka ay tarmayaan ukuma dhala sida shimbiraha oo kale. haddaba su-aasha xigta waxay noqon doontaa sharax kaalinta ama doorka DNA-da iyo RNA-ga ay leeyihiin. haddaba jawaabtu waxay noqon doontaa DNA doorkeedu waa in ay keediso warbixinada hidde-side, sidoo kale in ay awoodsiiso gudbinta waxyaabahaasi ee dhaxlidda ah warbixinadooda in la gudbiyo iyo in la tarjumo waxyaabihii informationka ahaa qaab borotiin ahaan loo tarjumo. RNA roorkeedana wuxuu noqon doonaa RNA-du waxay xambaarsan tahay hidde-side laga soo qaaday DNA loona lagu talagalay in la geeyo meesha ay ka dhici lahayd protein synthase oo cytoplasma dhexdiisa ah. waayahay su-aasha xigta ama su-aasha toddobaad waxay noqon doontaa waxaad sheegtaa male and female gonadis oo ah nooca coorada ee dhadiga iyo kuwa labka sheeg. jawaabtu waxay noqon doontaa male gonad waxaa loo yaqaanaa test halka female gonad loo yaqaano ovarious. jawaabaha laga kala rabo waa test and ovarious. su-aasha xigta sheeg sababahaas oo keenay biological controlku ama ilaalinta wax nool in wax lagu ilaaliyo in ay noqoto mid ka fiican chemical controlka in kiimika wax lagu ilaaliyo markii laga hadlayo ilaalida cayayaanada iyo parasiteyada. haddaba wuxuu leeyahay waxaad sheegtaa sababta uu keentay in biological controlku uu noqdo inuu ka fiicnaado chemical control. jawaabtu waxay noqon doontaa biological control wuxuu aad uga fiican yahay chemical control sababtoo ah biological controlku ma uu laha saameyn oo ba'an ama qaliban ma uu laha ama side effects ma uu laha kumana laha deegaanka mana keeni kara inta fara badan in deegaanku uu wasaqoobo halka chemical controlkan uu leeyahay
saameyn ba'an uuna keeni karo dhinacyada kala gedisanaya deegaanku inay wasaqoobaan. su-aasha sagaalaad waxaad sheegtaa sharciga koowaad ee ninkii la oran jiray Mandel sharcigaas oo ka hadlaya dhaxalida. jawaabtu waxay noqon doontaa waa this is the law of segregation. sharciga laga rabo waa sharciga oo ah segregation. ereyga segregation macnihiisu kala bixid wuxuu leeyahay astaamaha nooluhu inta fara badan waxaa go'aameeya factories oo laga wado maanta gene oo dhaxal siday geneskaas oo inta fara badan u socda laba u socda. su-aasha tobnaad waa maxay muhiimadda shaqo ahaaneed ay leedahay in male testisku la dhigo ama inay ku yaalaan jirka meel aan ahayn ama jirka banaankiisa ah lay outside the male cavity. waxaan ogsoonahay in xaniyuhu ay yaalaan meel ka baxsan jirka ama jirka banaankiisa ay yaalaan. waa maxay marka muhiimadda xaniyaha loo geeyo jirka banaankiisa? jawaabtu waxay noqon doontaa in uu meeshaas uu ka helo environment oo qabowan uu ka helo environmentgaas oo ku habboon in isbeermadii lagu sameeyo, sababtoo ah isbeermadu waxay ku samaysantaa temperature aad u hooseeya markii loo fiiriyo temperatureka jirka oo ah 36.5 ama 37 oo isbeermaduna aysan ku samaysan karin. that's why marka xaniyaha banaanka loo keenay. su-aasha xigta waxaad sheegtaa 2 example ay yeelan karaan waxyaabahan soo socda: inherited trait ama acquired trait oo ah traits la dhaxlo iyo traits la helo ama astaamo la helo astaamo la dhaxlo. iyo waliba waxaad micnaysaa ama 2 example ah ka bixisaa variationka maxaa la dhahaa u qaybsami kara dad fara badan iyo variationka aan u qaybsami karin ama kala gedisnaanshaha u qaybsan karin dad fara badan. haddaba jawaabuhu waxay noqon doonaan inherited trait. example-ka bixi ayaan la dhahay. example-koodu wuxuu noqon doonaa haydka, kalarka, maqaarka, sidoo kale timaha iyo indhaha. tii kale oo ahayd traitiska la helana waxaa ka mid ah weight-ka, skillska qofka ama knowledge-ka qofka ama luqadaha oo kale iyo wixii lamid ah. waxaa kaloo la weydiiyey continuous variation. example-ka bixi weight iyo height iyo color etc ayaa ka mid ah. discontinuous variation waxaa ka mid ah blood group-ka, wareejinta carabka iyo jinsiga ayaa ka mid ah wixii lamid ah. su-aasha 10aad waxaad sawirtaa structure-ka chromosome-ka sawir kadibna calaamadee qeybaha ugu waaweyn ee chromosome-ka uu ka samaysan yahay. haddaba jawaabtu waxay noqon doontaa inaad sawirtid chromosome kadibna aad calaamadeyso labada xarig ee chromosome-ka uu ka samaysan yahay loo yaqaano chromatid iyo waliba xariga dhexe ama qaybta dhexe ee isku haysa loo yaqaano centromere loo yaqaano. haddaba su-aasha 13aad waxay noqon doontaa aqoonso waxyaabaha sababa iyo calaamadaha lagu yaqaano cudurka la yiraahdo typhoid-ga. haddaba jawaabtu waxay noqon doontaa typhoid-ku waxaa sababa bacteria loo yaqaano salmonella typhi loo yaqaano, waxaana lagu gartaa qandho nabro qofka ka soo baxa iyo shuban aad u daran ayaa lagu gartaa. su-aasha 14aad waxay leedahay meesha hoose waxaa ku yaala qayb ka mid ah dhegta bini'aadamka. haddaba waxaad aqoonsataa magacyada A, B, C iyo D adoo isticmaalaya erayada eardrum, auditory nerve, ear canal and cochlea. haddaba kadib ku horqor A iyo B iyo C iyo D da lagu calaamadeeyay ee xariijimaha lagu qoray adoo fiirinaya jaantuska falaaraha laga soo bixiyay dhegta kadibna ku aadan xarfaha. haddaba jawaabtu waxay noqon doontaa xarafka koowaad ee eega ah ama falaarta ka soo baxaysa ee waa ear canal, B na waa eardrum, C na waa cochlea, D na waa auditory nerve. aad ayaa u mahadsantihiin. intaa ayaan ku ekeynaynaa muraajacadeennii maadadii biology-ga ee fasalka 12aad imtixaankii sana dugsiyeedkii hore 2017-2018 kuul ayaan idin rajaynaya.